يبيرو وريال انتو مدوبين ديكي سلانكا كوفسيغي داد كيم بيرو مغيدة داها اللقاقا عراي ودنكي سوماليا عد دوني بها هادي لباتدي لقارسي وحانو مالين ايا انان وحالا يشيغي قبر هي براوه اادو قرح بادن بو براوه مدوغيني بالير موريان بركاسو قرس دي قرس مي خسب دي قبر دي المي مدوغي داشي لين سيبا مدوغا دخولها هاي أنا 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 كانت الجبل اللورنشر وحاليش اجي او ورر هوسو حقيقة هيا كامبين ان لوكو سميي او هو يدد اي رجي حسن شاخر وكوتشري اوردن اي كامبين هادو هي جبل الوحين هيا نكافر ما تاكل ياسين ماشي لوغا غادم ماشي لودي اساري وليستي ذا نيكو كودي وليستي ذا لوغودي بويدي شذا وليستي ذا لوغودي باي هاويو دولة الصومالية انت بربورتي لا وقت حاضر كاميرا ويريالي نكومبا عاصمة دارها يونو كالي وحما على مكينيسو دولة دي ما ربطو وانو غاي انو حقيقيا مالي دينو غاي من دارو دي انتو حكومي لاسدان انو هانا يسايرا تين او حقيق دا لطا اقوان كينو ساي انو وانو غاي لكن تد بدانو صوماريات بانو غاين اذن كو اقلي غاي انتو اذن شاقيو اد بنا هادم نعوطان وعقلي انو شاقيو ما كو كلا بدبادي كرتان سيستمات كو كلا بدبادان والا اذن كتاقي دولة دي صوماريا يا صوماريا ويحكد حيا وردن والا اذن كتاقي فراه وربلو كادي هذا الجيم بالير بل باش كسو سارا وعبا واد وادي لادين دولة دي وادنكو في اللاوين قري وادنكو في اللاوين كدبنا هبر قدر يابقال ساكا ابقالي هبر قدر يابقال ساكا وكافر لدان حواري هير لينا هذا حواري الله سوق وطول العقها لغا بحيو إلهي بان كو قد داري يا حسن باهاني منك إلهي بان كو قد داري دولة دي الصوماريا يويحي كده يددك الصوماريا انتو كف اللاوين ساكا على دي سالكا اي تاغن تاي اي نوغن هاي اي ساكا اي تاغن تاي حوارا هالا ايقا قدو اي لفيه دادكي الصوماليات اي تاريخ دا امد الصوماليات وحكولها فنان ها دايت هاي شيخ ها دايت هاي عالم ها دايت هاي يا اله ايبا مكو قداري ساكا ويحو دا سيدي كوين في اللوين سيستم هداد بنا آدم تينو دي انما عدد فكرها ياتين ما تدين نكرقا وحالو قرطا dad kisa jilacsan inuu ka fikiro saaka waxa idinku ku kala badbaadaan ma sameysan kartaan laydiin da kuwa idin jooga meesha baarlamaan baan lahaa ilaa shir mar qaatay reerood nabadda u yihiin iska ilow ee aan sabiyaga ilaalinayso dibaatada kuwa aan ay ku hayso ee gabdhahooda caruuraha ka dhalayso ee habeen walba baashi loogu geeyo waa idinka kuwa caruurtoodii la qarinayay iyo maatidoodii hooyooyinkood waa idinka kuwa la isku nasiibsan hayay qof walba qof uu ku nasiibsan hayo waa idinka halka doono lagu dirahay qofka saaka muqdisho jooga waxaan ogahay ninka shil haystay hawiyaha oo dhan inuu carareeyo Nairobi shilmadiisa la tagay lafiisa markuu baqay aqali ma keeni weydeen idinku aad ku kala nabashkaashaan hantidiinu ku nabad gasho maatidiina iyo hooyooyinka iyo caruurtiinu ku nabad galaan waad weydeen هذا الكيغو تشدد سوحاوي دولة الصومالية عندها كسر الله دواوي يجي بالوردي بي يجي بهايا فراح لك هذا اللي يجي بلا لوك هذه تكون من الورايا سام الله يدين الورايا وحاول لي وبناء ما مسوح ولا تذكر هذا نفطة فلح انت مو قاعد نسوق تيم بارو مرة انا يا مساجد انت ودوب لحدو نسياسي وهلا بالمغلى قبل ان اكون بكل ودب وضع الشباب نمكا اي قبلو هذي كوندا كو كودا ودا وايدنك انا قبلها عايا هي ما هدوغو سوماليا لكن دبا تدو تدك اي كودا عيسو وايدنك افهمة دبا تدو تدك كودا عيسو عقلي ملاديهن مفكرسان هيومن بين ما تيدن ما تيدن اي عروتين كريا موضانين ايسان من سوماليا وحباتن ارايو نوكا لمقدشا دي لين داي هادا ساكا دولة سوماليا دي اللي هلا عيدو قباي بادا وايدنك عدك سعلان وايدنك نمارا واد damir miyeydan lahayn oo waxa idinku dhacaya iyo dhibka idinku socda iyo dhibaatada idinku socda
aydan dibsanaynin oo waxan kado xageeyna gaga dhaceen xoolahaaba waraabaha marka uu ogto yacraha yaadida meesha waraabuhu ku galay xoolaha ka dida xoolaha tiin xoolaha hita ya aqsa u fikra wani baatay ku socda ma ka fikiraysan saan kaga bixi lahayn maxaa waxan keenahay maxaa xaalo ah yey ka socon laaday kala dambeynta yey ka socon laaday dawladda yey ka socon laaday war wixii waa la idin dhibay war wareegaysiyo maalin bay intuu daasad inuu la wareegay social media radio it doesn't make sense macna ma samaynayso xasan inaa wiyaa ruuxa ma taray arurti inay maatid inaan badbaadan kartaan jubbaallaan waa nabadgelyo budlan waa nabadgelyo iyo door isagu niman daarood uu cudurkii kula jiro isagana dhibiga loo qorayo isaguna xeradiisaas inkastoo aaminsan iyagu inay islayn doonaan haddana iyagana meeshooda waa nabadgelyo cidda saaka dulma waayo koonfur galbeed waa nabadgelyo cidda dulma waayo waa idinka yaa isdulmaya iyaga ka siyaasiga waxa dulmaya waa iyaga ka shacbiga la dulmayahaya waa iyaga ma dadkaas sameeyaanu maya dadka ugu baahi badan dowlad inay helaan iyo kala dambayn iyo system maatidoodii iyo caruurtoodii oo dhan waxaynu dhegaysanoo in badanaan dhegaysanay qofkii shaqa doonta in la leeyahay jidhkaaga waa inaad keenta gabdhaha oo media ay ku wada jiraan 24 saac aynu aragnay heer kale taagan yahay fisqiga iyo dhibaatadu iyo dulmigu heerka u gaadhay baan kuu sheegay araayo nagaale animaa daarood xukumay dasan maxsansi daarood kaatig dhulkiisiina waa nabadgelyo caruurtaada iyo maatidaada nabadgelyo ma keeni kartaa maya oo leenada keeni karin dadnimadeeda waa madid saaka haddii laydinka tagana wax yar bay ummadda soomaaliyeed idinka maqnayd intii cabdullaahi yuusuf una imanin maxaa ka jiray 23 hogaamiye kooxeed baa muqdisho jooga oo haweenka xitaa la miisaami jiray saaka haddii laydinka tagana wallaahi oo islaamka watan ka baxa wii uu isku dhammaanaya xal waxa idinku jirtaa dadka soomaaliyeed inuu idinku dhex jira idinka xal idinku jirtaa wallaahi qolo aan iyagu nabadgelyo dhulkoodii ahayn ma jir laakiin idinku asbuuc haddii laydinka tago wallaahi ilaahay baan ku dhaartay jirjir baad sulaynaysaan caqli waa idin shaqeeya maatida iyo caruurta iyo dulmiga aad geysateen baa laydinka laydin marinhayaa toobad keena ilaahay u toobad keena sayid maxamed cabdulla xasan baa la yidhi soomaali ka waran iyo door ka waran baa la yidhi oo gaala iyo muslim maya gaala iyo muslim baa lagu marmahayo oo gaalada xaggeeda u daawiyo ogaadeen doqor iyo fariid baa lagu maray xagga doqonnimada mari dhulbaante waa miir qaba iyo waala yahay baa lagu murmaayo xagga waalida daawiyo ma jarteen muxuu yidhi waa midgaan iyo waa nasa baa lagu murmaayo miyu yidhi maaqma garanayo ma jarteen ma sheegi karo ma xusuusta wallahi been kuma sheegi karo yaala dambaabin nimanka la yidhaahdo mareexaan jin iyo insi baa lagu murmaayo xagga jinka mari buu yidhi hawiye lacagna waa raadinhayeen dadka waxay dheer yahayna ma arkaynin nin hawiyaha shilin haddaad siiso walaalkaa soo dir haddaad dhahda waa ku ogolyahay taan ka gudbi maafiyada inaa cashar iyo bartilo ka hadal kama hadlaya anu ina cashar kama hadlaya ina cashar wuxuu iyo waan arkay qof miyir qaba maaha anu ina cashar kama hadlaya dad maa ugu hadli maayo because I know waxa uu yahay waa qof dhiman weeye qofku markuu dhiman yahay lagama hadlo anu ina cashar ka hadli maayo faraanka qaaday isagoo waxaan ku tusayaa jeel ku jiraan suu hayaa ina cashar weyna imanaysaa iska ilow reebal baa sidan iyo reebal kama hadlaya ina cashar anu kama hadlayo ha ka yaabin ina cagtar maalinka jeel la geliya sida cabdiir jeelka uu biyaysiya ka soo dhaho maalinkaasa sugaya adi alan taa ka gudub dawlad qodobka intaasa ka gudba waa soomaaliya waxaa isoo hadhay SSC hal qodob baan idin leeyahay duulaan dambe oo idin door ka iman kara iyo awood dambe oo idin door ku hadhay oo idin soo aadi karto oo idin ku dhacda ma jirto anaa idin la hadla ma jirto laba qolo dowlad inay noqdaan waxa ku jira iyo xiqda ku jiraan oo ogolaanaynin idin door iyo hawiye haddii la kala tago oo la kala dhaqaaqa saaka daaroodkan kada bulla budlaan iyo SSC iyo ogaadeen yaadi inta la isku xidha dowlad ay noqdaan baba heli karaanba xaggan kadana
illa iyo gado illa jubbaland iyo rfd baa la isku xir karaa daaruud aba ka marmaaba dawlad soomaaliyeed waa ka marmaaba hadii la kala tagay la yiraado xiqrigu ku jira qolo walba u diidan idar sadar iyo afar sano ayri qaba calooshiska iyo qabaaba la yiri qofka bini aadamka ah saddex baa raganimadiisa ah samir iyo sad iyo sujuudda waa ka toogto saddexda inuu wax dilo inuu samro iyo inuu aamuso afkiisa xidho saddexda qodobba ninka raganimadiisa afar iyo labaatanka saa ninka iidoor ama naagta iidoor ee hadasha waa nala dilay soddon iyo afar sano lafaagu wateen dowlad baanu raadinaynaa bay dhaheen qoys daarooda ku jiray xiqdigu wuxuu ku simi waayey qoyska fiiri dulmiga iidoor baan kuu sheegay iyo xumidooda iyo sida adduunka inta aan ku noolaa ee adduunkan aan joogay qof bini aadama oo garashadiisu sidaa tahay inuu jiro ama ummad dhan oo garashadoo sidaa tahay aanu ma aaminsanayn inay jirto oo soomaaliya laakiin ragow barasho dhulbahantaa keenay oo qaawiyey wax badan buna baray yaasha ogaadanku maan ka maqli jiray waa xoolo dadka kadumay inay caqli leeyihiin madmoodi iidoor wanaagiisa haddaad rabto budh uun la dhac inaad ka adag tahay un mooye rajo kale male baan maqli jiray odayaasha ogaadanka ka maqli jiray laakiin arrintaas way caddaatay waxyaalaha soo dhacay iyadaa ka wada hadli mayna aan u malayno qofku markuu caqli leeyahay ama fikrahaya ama qof nool yahay baa lala hadlaa laakiin anigu dad anigu dhiman oo wada caqliga ka dhiman inay wada yihiin baaban aaminsanahay laakiin geedka ay daaqeen ilan ummadda waxun baaba ka soo baxay geedka ay daaqeen waan garan lahaa hal mithaal baan idin siinaya shan iyo toban sano saaka dowlad baan hadaan idhaahdo dowladda soomaaliya saaka xasan sheekh marka la yidhaahdo isagaa madaxweynaan ahayle dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliya nabadgelyadiisa iyo wixii dhib ahee gaadhay ayaa mas-uulka ah xamar dadka lagu leynay ayaa mas-uulka ah dembigeeda ayaa qaadanaya wanaageeda iyo nabadgelyadiisa ayaa qaadanaya xasan sheekh iidoor wuxuu garan waayay oo keliya laascaano dadka lagu leynayay idinkaa isleynaya raxweyn baa ku leynaysa it doesn't make sense macna ma samaynayso dowlad baan ku hay waan kuu dowladeynay waa baan ku raaciba waan ku ogolaaday anigoo ku fiirinaya waxaa tahay anigoo ku aqaana waxaa tahay inaad iidoor tahay waa baan ku raaciba xiqdigii kugu jiray ee caloosha kaaga jiray iyo lafihaad weetay baa wuxuu kugu sameeyey bal inta layna ictiraafayadadkan aynu wadano ilan dad isqoolo ma niini dadkanu dad bay ka dhashee waana dad laandheero oo dagaalame dadkan aynu wadan intaasa kugu simi weyday shan iyo toban sano waxqaladka dil aqoonyahanka dil cuqaasha dil macno badan ma leh taas maxay keentay wareebada halaba diritsa loo taga waana ta keentay boqol sano oo dambe inaad haddana lafa qaadato daaraad baa isuukaana tagay kenya laga dagaalamay dfifaa timid ua ogaadeen yaa laga yimid jigjigaa laga yimid waa la iskaashaday so wa caqli xumada iidoor example kale waxaan dagaalka ku qabannay oromo waxaan ku qabannay godobiirsay waxaan ku qabannay ciise waxaan ku qabannay iidoor waxaan ku qabannay madhimaan cid kasta oo soomaaliya oo iil somaaliya wuxuu sheeganaya o dhan baa dagaalka ku dhintay kula laguna qabtay caqliga iidoor wuxuu siin waayay keliya anigaasho qalaadhalba haje anigaasho qalaadhalba dhulbaante ninka ayo ninka ogaadan mise kala tirsan karaan baad u malaynaysaa dhalasho ahaan waxaan u malaynaya ogaadanka ugu badanoo anigu waxaan u malaynaya hadda kablalaha dhoo cali maxamed xirsi dalmaga warfa ugaas xirsi khalaf sideed iyo toban sagaal iyo tobanka tirsadaa baan u malaynaya kablalaha ama labaatan dhulbaanta annagaa markay leyihin dhulbaantaha iyo ogaadankan kada ay leeyihiin ogaadan muxuu usoo gurmanhayaa inay hooyo isku hooyo yihiin oo caloosha isu bandheeyaan ma oga kuwan kada kale inay harti isku yihiin maba ogaba mareexaan hadduu dagaalka galanayo inuu curad daarood yahay oo ninkii daarood curadkiisa ahaa yahay maba ogaba hal qoys inay waxaan u yihiin ma oga adeero waxa weeye haddaad dhirfayd maxaa u dhuustay buu yidhi reebaarkiie haddii aadan aad laangaabnimo aad og tahay intaasu dagaalka hadday wada galaan inaad iska celinaynin aayar may kugu daaqdo barbadaada iyo hargeysadaadu faduulow barbare maxaa ku geeyey faruurlowow maxaa barbare ku geeyey faduul buu yidhi madaayar iska joogtay dhulbaantow iidoor ciidan waxaan anigu idiin qirahayaa oon idiin sheegahayaa
أن يدور قارسينا يا نوال بنا إلو قارسيا أي دوتا تقال دم بها دور دعار قيسي بربرا والغو مرمها يا you know why أنا فكر كي يقول حابن تاقنا هاي با داد بام ماشا ما تشوغي إيدا كدا هاد يحماران سينا أيليهين أنك أغادينا هنا لسيو بربرا نرول بها انتاقاتو يور سنگريو أنا ساس أنا مثلا هاي با نمانك كذا إلا قوم يستيبكو في عيين با because أنا وانا قانا يدورك إدار ساكا هادي أدشو مركاهم بطل نقريسان لكن طول ما كلي يسلاني ما كلي يدق عن كلي يكون يجرو نوال بس ما رأي واقع عندها إذن كوحان ذي الله يا مرك SSC يطلع عن السينة يا هلا قرسيو قرادة ده هلا تورم هلا تورم اعتراف يا دولة الصومالي هان اعترافتي إيش كذا إسكيل لوبه حسن شيخ نينا تقارن يا تهي اللي موغا واد دمير وي انا حد كوشي واد دمير وي واد دمير واد دمير بوكا هرغيشا لين كحكومة يا هرغيسان وغين يا اديقا يا وحا آد وضطو يا وحا آد هرغيسا ادريسا اردن يا ارسمالا يا اف كل جيمبا انا حد كولي هدى اينا سيدا نغنير البانتا دغالك ان ما ممكن نكم بقوري سينيسان بقالا هددو باتان دارود boqolkiiba 90 Soomaa boqolkiiba 60 Soomaali waa daarood Soomaali oo dhan hadda dhaqaale uga baahtaan oo maamulkiina dhismihiisa iyo mushaarka ciidankiina iyo u baahtaan daarood dad ka dhalateen dagaalkuna daarood waa kamidaysan yahay Hassan Sheikh iyo inaad ictiraaf ka raadisan iskii looba Jubbaland Soomaa garanaysan saddex jeer buu ciidan galiyay dabiga intuu qoray bu khasab ku ogolaaday ninka Ilaah Axmed Madobe khasab inaad kaga keentaan oo baahidina aad bannaanka ka martaan oo aad saga hadalkiisa aad diidan inuu idin yaro firdiya ninka la yiraahdo maali walba inuu ku yaadho maaha ninka xugga buke aad nail budo ku kufay gafuurkiisa moodaya wiye inaad u tagta maaha waxa aad keensatay iyo xiniya aad la timaado iyo saad isugu qaybta keli ah yuu maamulka u noqonayaa iska ilow xasan sheeg inuu ku ictiraaf iyo waxa ay dowladda ma yaqaano dabeerkan kada sida loo ceydiyo muxuuga sida loo cun yaqaana ninkan anaada ku sheega taana intaasan kale warwixii la kariya ku ekaada xasan sheekh ila dhahay dad iska daaye anuu waxa halka kariya aan arko dawladnimadeena ay ku jirayso nima kale ilaahay isii soo xiliyahaaga ragal u tusa xiliyahaaga baa la tusa axmed madobe xiliyo ku soo saaray jubbaland faatahal ugu ma ogolaanin jubbaha loo bixiya baa laga siiyaa kadibna maamulka jubbaland baanu kaga siinay sanka sanka تدوية ترنها اسكو ميلانا ما قلت وحاات كان ستان يكل سوري دا دادو كو قبت النفط هذا ربان دادو اسرعي دور ورن لك هذا هاي نو هانا اللي بس انتج انا دارو كلاحي تورو بانين فازو انا تكان تيوي يري ساكا وحو دور دن دادي ستان ساكا ميلانا كولبا الميان اروح عرض الله هاي نبت قليا دي اللي ايه مان كينا ايه كلا دمين تينا ايه دولة نيمة دي نسوها ساكا وحان اركا ايكو هبري ايه نمان ايه دور ايه كميراكا الله ايه وحا دقال كاللوقا ايه وحا دقال كاللوقا ايه وحوا هاينا نغا نلافرش ليو اعتراف كانا غالا ايه اعتراف كحقو ايه لا انا سابة ترشالي واد مغليس arurtiye naagaasha kala lagu sheekeynayay marka la soo istaagay khayriyada la soo istaago magarafad inta lagu dhigo waa la ila ictiraaf ayaa uu soo shacdaa waa guuxayaa inta la qeyro iyo way kala duwan tahay xaqiiqada dhabta ah meesha taan taariikhda inta aad ku nooshay cirkaas idoro inta aad duusho magaalisa in lagu ictiraafo oo dawladda qotay suginta waa nin daarood in la waayayba in idoro ictiraafo ana baad ku sheegayayba adduun kama in daarood laga waayay idoro in lagu ictiraafo Soomaali arwa kaase wax walba inta samayso xasa sheekha inta aan tagto lagu ictiraaf xasa ninka la yiraahdo ina sabataro haysteen baan arkayo ilhaayeen wuxuu yiri saasuu yiri ma ina arintaas uu qumanayn ictiraafka cirka ku laalay beenti aad si sheegaysan buu rabaa inuu ku raaco isagu ray kasta oday dakhaaqulaya awdal isteed iyo tolki muwaayar u tashado ictiraaf ma jira intu meesha la soo tagay مو تاليو نيو بيغو بل كيسي ووتاي او خيردي سوتو ما يدور دبا دغاي وا ددني ما الهي ما بخي نفتا ديرت كورسونتا وا مين يا لا ما بربرنين سومالي لان
والله في هذا ولا تيجي نسيا برهنة دي شيء كريه الله ما بربرنينه وحاله بربريه دول مي أدوه آت كنستي يا تدبي الله تنيك أصلاً دارو شكت تدبي الله تنك أنا ترسل ميلها ومسنا هي لكن سهل لو علي محمد هرسي دل مجن رفا وبس هرسي خلف عدل سوير باهالي سي كومبي قبل الله دارد سيدي سيالي تو ما ترسلني هون ابو بانا اوكي وحالو بربريا دول ميادو هاد جاي سيري سي انا السبب وها ارسو دبي على هذا ارسو حقدي وكوكوتشر ارسو دني مال هذا ارسو يدورني مال هذا ارسو وحا كوكوتشر يا سوماليدا كلا مركا لغا تغو دارو كلا ورنيك هادي وغادر انتو دقاي هيا سوماليدا كلا ورنو كي دقا تكا بادن وغادر با كارو البادن سوماليدا كلا ورنو انتو دقا تكا وغادر انتو دقاي هاي دارو كلا ورنيك هادي يا سومالي ورنو مركا لسكو دار كا بادن ايش اغادو صدحو قبل يلا ما قبل واشن شن شن صدح كدر وسديد سديد صدح الله ما كدر طبعا بارو هيا وغيرين كلي أنا أفرج طبعا قبل بدو يا دارو هديلو كدرن ما هذا مالين واحد لقوا بربري يدارو لفها هذا وذاتي حقدي كوكو تشري يدل ما أذو عاد كان ستي أو وحي علاش كوكو تشري وكا كوكو سمي واي بلغو بربوري ما كفكر تي عاقل إيقا قفكو إنو كفكر مسك هذا يا علاش إنو كفكرو علاش محال لغو تغيا وسي يقولون يحار بل لغو تغيا مسك هذا وحال لغو تغيا فكر قفكو بناد مسك هذا كفكرا علاش هذا كفكر تي دارو دي ساكر نيكي غيره إلا فرعنا دون كيس وديه انت وي لكن كوارو فكره واحد مركا يا لك فكر وحاله ده جرت كفكر ومرحله ده جرت كفكر او واحد من دور كفكر واحد شو مركا كما تري واحد من دور انا كفتر معنى واسده وي تاسن انت تاسن كلي وهي سو هري قبل كسيتي يا دغالك كسودا فكرهان انا ودت سوماليه أرول كودي الله يستوى عيسى اللي يلا هذا يلا الدفاع أرول كصومالي تثقة أرول ما دهاي لكن أقو هل قدم بارهواين عن الدفاعية هل قدم بارهواين عن الدفاعية دجال كصعدة إلا لحدة صار كصعدة قبل كسيتي ومع سببها what is the base this war حاب سلقوا دجال كان كذا دولة إثيوبيا كذا مسارته عفرت هنا هنا ورتيا كذا بيجي kreegi baarinta tadasmeeyo waxaan lagu talagalay wadada xadiidka ee tareenka ee Djibouti marta dadka Soomaalida laga fogaayo aan farto ilaa Itoobiyaanimada ay ogashayeen la kufsada waa ogashay in dhul Soomaaliyeed ayna noqonin Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin one day gobolka Soomaalida ay ogaadeen inuu xoroobi doono Soomaali marka si ayna gobolka ula gooyno dakada Djibouti ayna ugu gooyin bal intan dadawrta aan ka jarro Soomaali qorsho aan farto marka dad adagsanay bay Itoobiya adagsanaysi maxaa keenay labada degmaan ee ku dhawaaqay inuu yiraahdo oo labada degmo Soomaaliyeed ay yidhaan wad lagu muqoonin in actor uu hayo mala Itoobiya ka dambeysay waabi ba amar si in actor waxa uu ogaatay waa boorso laga dambeeyo ciidanka dagaalamahaya ee uu dagaalamahaya nimanka la yiraahdo anfarta iyo ciidanka uu dagaalamahaya ee liyo booliska labada dawladda Itoobiya ayaa yar rasaas siisa why ma aaminsan tahay dagaal dawladda Itoobiya ay raawadin oo raali ka yahay labada ciidan ee mushaarku ay seelo isku leeyahay maya aqal waxa ku shaqeeyo yaa ka dambeeyay ma kaareysaa ka in la yiraahdo anfarta qabsada marka عم فرت وهاي قرب سياسي نمك فارو لو نشري أحمر هذا هاي قرب سياسي سد مي غنن مكت سو مال هذا مرك وحاله يري سلوا بابي عيد كذا الله بربوري عيد كل يوم بريس خمسة لوكيني بالي ده كان كذا أبي ما مرك ولا كذا بين لقى إلا يروي رو كسينا يا رصاص ود إلا يرى كأي مشوك مرك ده مرة واحد وضار بابا يمدو مرك يهارا وضار حديد كي بعيدة ده وده يتو بيبين أي قرب لسيو أحمر أي قرب سيام بيكيرن مرك يجا إلا بربوري نقطة أبي بعد كده بيلا بضبه. فين عشان أبي
dagaalkan kan hawadan hadii yiraahdo moodi kara maya ka kala moodi kara maya isku jaba waye afarta ila jabiye waye qorsho marka wuxuu la jira hadda in cagta baa la jira rasaasta ciidamada Itoobiya hadda siinaya dhigisho marka oran ciidamada afarta siinaya wali ba dagaalka way la galay rag badan bidireen inta ma isla fahmi waa dagaal siyaasadeed laakiin cidda hawada lagu guray waa wiilash in lagu guro taas ka faa'iideysan dhulkooda xoreystaan kolay baan ogeyay berri inay marayso oo la soo weeri doono afarta hadan lagu soo hubayn doono taana intaas ka gudbaya in cagtar markaan u kaalimaayo in cagtar dadka xanuunsan isaga iyo muuse bixiyo waa dadka dhaqtarka u baahan aad baan idin salaamay soomaali maxamed intaas ku soo koobaya lafi waan ka hadlay ssc waan ka hadlay khaatumo waan ka hadlay ogaadaya waan ka hadlay ogaadaya aad isu dhex gali maayo wiilka xanuunsan ee bidaarta leh ee cudurku ku dilay ee in cagtar aan u kaalimaayo waa iska daayay soo waxaad ka weynaata ma jiro waan ka odayeeyey waan arkay wuxuu yahay baan arkay waad isalaamahayaa waa mahadsantii soomaali maxamed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh